golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kulan dheer ka yeeshay shuruuc ku aadan bangiyada iyadoo kulankani uu ahaa kulan si aad loogu la fuguray qaabka bangiyada ay u shaqeyn karaan iyo waxyaabaha shuruucda ee looga baahan yahay iyadoo maalmuhu dambiyo ajendahan uu golahaasi u horyaalay wariyeena Faisal Yuusuf ayaa warbixinta warkan inooga soo tabiyay magaalada Hargeysa xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta doodada ka yeeshay xeerka baananka kaasi oo muddo hor yaalay golaha wakiilada Soomaaliland maanta ay yeesheen golaha wakiilada Soomaaliland oo shirgudoomiye gudoomiye ku-xigeenka koowaad Baashe Maxamed Faarax iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Cali Yuusuf ayaa ay mudanayaashu ay kaga doodeen xeerka baananka ugu hor intii halkaasii xildhibaanada uu akhriyay xildhibaan Siciid Cumli Roble oo ka codsaday xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ina yaan sixiyaan dooda kadib intaasii kadib xildhibaanada golaha wakiilada waxay buuq geliyeen inay ka doodaan xeerkan maadaama ay qaar ka mid ah ka soo horjeesadeen sheegeen inaanu waafaqsanayn dastuurka Soomaaliland iyo shariicada Islaamka xeerkan xagga qaar ka mid ah ay taageereen sheegeen inaa duuduub loo ansixiyo fadhiga kadib waxa xildhibaanada golaha wakiilada qaar ka mid ah ay warbaahinta kula hadleen barxadda hore ee golaha wakiilada kuwaasoo qaarkood ka soo horjeeday xagga qaar kalena ay taageersanayeen xeerka baananka in duuduub la ansixiyo waa kuwan qaar ka mid ah hadalladoodii waxaa jirta xeerka mooshinkiisa saaka la keenay ee ah baananka profession baaniska ama baananka ribowiga loo yaqaano ee mooshinka laga keenay wuxuu khilaafsan yahay golaha wakiiladu wixii ay u dhaarteen ee kitaabka ugu dhaarteen ee ahaa inay ka shaqeeyaan mujtamacii soo doortay diintooda dadnimadooda iyo meelkooda inay ilaaliyaan waxa uu khilaafsan yahay quraanka kariimka ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala ahallallahu albay'a وحرم الربا الى هي وحب من يبيع وحكلا يبسي وحو صحة رمي في بضع وآه شيء أي يهود بلوضي إلا هدنا يكوش قيسته ومدى مسلم كان إلا قد باته يومال كود إلا قد نوجه والله قد بوه إلا وقت النبي محمد إلا ما أنت نجره كنتن إيه تدبت دولدود أو سعود عربية كتير تابا بانان كان أدون كوردن هو إسلام كا iyo kuwii kalaba xalaaleeyay oo loogu shaqeeya ummadooda tartan baa ka dhacay mahabada luuxyigii maka ayaa labaduba sidaa isaga baal furan yihiin maxay xeerkan haddii la ansixiyo wax weyn ka tari doono Soomaaliland iyo sistamka baanankaba iyo sheegeen inuu waafaqsan yahay dastuurka xagga qaar kale ay ka soo horjeedeen oo dood adag ay ka yeesheen sheegeen inuu waafaqsanayn dastuurka iyo shariicada Islaamkaba Faisal Yuusuf Kacaan Kalsan TV Hargeysa